gorgortu gacanka gala hadlaya saraakiil ciidan oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday argagixisada Soomaaliland ku soo duulay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood Hayba Abshir waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo toobaray ilaalinta amniga Muqdisho waxaana mas'uul ka ahaa ilaalinta checkpoint-yada ama istabyada gurgure ee Muqdisho Soomaaliyana waxay ku bixisay dhaqaale iyo cudud intaba haddana waxa uu ka barbar dagaalamaya kooxaha hoonta ee milishiyada SSC Puntland iyo kuwa kale oo laga soo uubiyay deegaanada beesha daroodato Khalif wuxuu ka yahay Hargeysa iyo Burco beesha aanan ka Khalif Kureelshaan ee reerkooda Kureel iyo aanan feerkaygana Kureel waa horta ha ogaado talabaadna waxa leena anaga wax kale ma naqaanaba hadana hay dadka deegaanka soo liisanaan gacay sheekii baan nagala dardaarmay lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada bulshada wax kale ma naqaanaba 1905tii Soomaaliyaan xabada qoomba anaga wax baan xabad jiidinay adiga waxay rataa maanta oo la maray qarniga 2013 in aad anana muqmulisid oo anaga ma hayo loo dowladaysid oo anaga qorin ma hayo inoo ma hayo shaqadaydu waa ugu haystaaba waxa jira ciidamo badan oo xilal kala duwan ka haya Soomaaliya kuwaasi oo qaarkood ku dhinteen kuwa kalena ka barbar dagaalamayaan xilligan jabhadaha isbiirsada ee ku soo duulay Soomaaliland 1970 amniga ahayd Hayba Abshir iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka dagaalamaysa Laascaanood waxay xambaarsan yihiin fikir qabiil daalooda oo ka mid ah beelaha dhulka Soomaalida degan xilligana duulaan ku ah beelaha Soomaaliland degan oo ka horeynaya colaad ku faafka dhammaanba geeska Afrika